بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. خير تنداون اي ساي ميل كاستو ادونيدا كجوغتان كوسو دوادا ورك دونيدا اس بي سي او خيلغان ايدين كايمانيا خرونتا كولين هي غرو قودبدا او دور كارون وراركانو ايدين هينانا waxay kala yihiin dumiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid go'aankii lagu kala diray gudiga maaliyadda qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dawladda. مرشح مدحوين فرح على الشري او كو ايدي حكومة دا تلادا هايسا اني كو فاشلان تاي امنيجي مغالوين كي مهم كا هاي بنتران قدوميها اقل كسري سوماليا او كوران لقا تاي قار كاميدا بلشدا كونول مغالا دا كسمايو اي حرونتا قبل كا جبادا خوسي iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ka qayb galay shirka heer qaran ee caruurta Soomaaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idin soo jeedin doonaa aniga Maxamed Maxamed Xaliyaha saaha tee marka hore qadar xayeysiisa.